بسم الله الرحمن الرحيم موقال كان وحان كويغا يا كعضونكا لقرشين ايو ان وحلو عطاك بشا كدن بايا وكان عام مقدشو الى الدون ايو ان متقانا اللغو الصحو اما حكوكا اللغة التورو محمد عبد الله فرماجة ايفاد ياسين او كان قد بايا حدود كي دلقات كان عافي او دلقات كي فراح بدنا اوقات الدقنمو برنامج كان متقانا اي كعضون كان لوضو او سوب الدنيا كان كعضون هو ايسان ماكو حولم النقل يا كي جبهه يو اس سي اس اس دي اف اس ان ام اس بي ام كاسميو النقل يا مس قرشه ايا جرا كو انك ما و هو النقل يا او برتماميد كو النقل يا ان ريدنو فرماجو ان حكم كتور اما حكم لو تورو اما كعدن اس دي كوده لو توره اما دي كوده لو توره ما انت اسا مس قرشه كلي اي هيان ريركي هوي غار اهان يو اس سي دو ما هي هيان سؤال شي تسوي أنا وحقبة يا طون مشرح هوي لك الأردن يا قرش جرعا S D F E S B M يجيب هذه السلام يسال الأردن U S C أنا وحقبة قرش مديسن قرش مديسن أو لسكور رعسني هاي عن كهار مرينو تضويت طبعاً كيستيت طبعاً كمشرحين تمرك يسوي مالان جو أن أتخلقاته أو أح هذه نكال الردة يا نوب بدلية دولة على الصق دولة دولة سن وشادو government مغلى سمي وشادو كبير مغلى سمي عينو كدب هاول غل نطاسا قباري يعني لغو بودين كعلون كإنو باللوضو يعني لغو بودين ننكاس عقل مرها ننكاس غرش مرها ننكاس دلقات كشعب كي ورس سياسة دو حمالي دقون نمو يو او ديري حمالي يعني وحان قبا ورينو كرهق مشارحين تايو سوكا لهارا هل مشارح اتنا سولا قف كاس أحيو كهلا صار مدح وين هلا قد يقو يوصل نقول إن هالجن كهالجن كي U S C S D S S N M E S D F إيه هسياد برا أهرن كريه يوصل برت المامات كن نقول إيه هلا وحيو وعن كلو أن مثلا أد وجه لي ورئيس حمد محمد كذي إلي على الداهر محمود جيل وها ورئيس صبرة وأد معان سدوا كلنا ورئيس إلي على تي عبد الرحمن عبد شكوس وها صبر هرنا إنسان طاولي labada wareysiba aad iyo aad baan uga helay kan daahir maxamed kan abdulrahman abshkur wuxuu ku cadeynayaa in uusan doorasho noocaas ah ugu diganisa ah aysan ka dhaqabsoomin soomaaliya ana cidna xadiyo ana dhex xadajiyo daawado kan ee soomaaliya dadaal badan waxay soo gashay in doorashooyin xor iyo xalaal ah markaas ay qabsato doorasho isbeddelkan ay ka dhigato maxamka ilaahada isbeddel ku yimaado sanduuqa doorashada ee xiliya xilligii 2000 laga soo bilaaban hadda hanaankaas lagu wada 20 sano tagtay ee lixdankii markaan gobolnimada qaadanayna waxaan ku wadnaa asagana inaan isbeddelkeena sanduuqa uu noogu yimaado daldal waa u yeelan jiray haddana daldal waa u yeeshaa laakiin haddana isbeddel isugu yahay oo sanduuqa qofka uu ku yimaado oo sanduuqa uu ku baxay ahaan jirtay waa nasiib darro dawladda hadda jirta waxay isku mashquulisay sanawaadkii tagay in sanduuq magacyaal ay dhigto oo meelo badan ay ka duleeliso oo ay ka macna tirto mararka qaarkood xataa dastuurka sida uu qabay ay hareer marto oo ay ka leexiso talooyin badan iyo baaqyo badan iyo aragtiyo badan oo aan gudbinay waxaan ku faraxsanahay in markii dambe waxyaabihii aan u sheegayna ay ku soo baxeen oo ahaa Soomaaliya dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda iyo geedi socodkeeda maroojinta ama qalloocinta inaanay meel mar ahayn hadda xilligii baa la soo gaaray doorashada ay dhici lahayd waxaa muuqato godadkii hore ee dawladdu ay ka soo baxday kuwa kale inay raadsanayso ay raadinayso wax damaanad u noqon kara inay mar kale kursiga dib ugu soo laabtaan ayaabihii ugu dambeeyay dawladdu ay ku dhaqaaqdana waxay ahayd magacaabida gudiyada doorashooyinka qaranka waxay ugu yeereen oo runtii aanan dhihi karin qalad aa dhacay ama gafaa dhacay ama qalooc aa dhacay laakiin aan dhihi karo ceeb ayaa dhacday sida ay dawladdu u fikirtay oo waxay banaanka soo dhigeen damaca oo maaragtay aad iyo aadka u guracan oo ay ka qabaan xukunka sidii sharciga marka hore lagu siiyey inay si aan sharci darro ahayn ay ku joogaan waa gartay mar haddii doorasho la aadayo qasab waa in guddi la sameeyo maxaa gaar oo guddigan aa ku dhibsanaysaan aad iyo aad su-aashaas u fiican tahay guddiga waxaa la rabaa guddi oo doorasho qaran qabto xil aan iska saarin dadka tartamaya xisaabka iyo xiska aanay ugu jirin cidda kusoo baxayso iyo cidda la dooran doono guddiga kani waa guddi loo dhisay in uu damaanad qaado mudanayaal madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu rabo keliya inay soo baxaan mudanayaashaana waxaa loo xulayayihiin in asaga keliya ay doortaan taariikhdooda dib markii loo eegana waa dadka isaga la shaqaynayay dadka isaga taageersanaa
dadku wala oleynayay dadka xafiisiisa ka shaqeynayay dadka baraha bulshada ku taageersana marka malihi waa gaf laakiin waa wax aqliga aadanaha kasoo horjeeda ninkii uu taageersanaa oo u eedoobay oo u dakanoobay oo dadka u caayay oo u caytamay iyo dadkii uu caayay oo dakanaha ka galay in garsoorad u noqonaysa ilaa guddigu waa guddi garsooraha guddiga doorashooyinka inay dadku u dhexeeyaan oo shuruudiya uu fiya la yidhahdo dadka inay la yidhaahdo garsoorayaalay noqonayaan runtii waa meel ka dhacyo dastuurka ma ahan meel ka dhacyo qaanuunka ma ahan keliya laakiin waa meel ka dhacyo garaadka aadanaha meel looga dhacayo dadkani waxay ahaayeen oo madaxweynuhu soo xulay xooggooda waxay ahaayeen dad lagu xulay hal kategori oo ah inay asaga la dhacsan yihiin taageersan yihiin dadka uu rabana ay u soo saaraan waa gartay daahir maxamuud geele musharaxaa tahay haddii aad doorashadii xilligeedina la yidhi waqtiga ha lagu qabto oo febraayo wax hadda naga xigaba ay yar tahay haddana guddigii la sameeyey ee doorashada oo xataa maamul goboleedyada qaarkood ay ogol yihiin oo dadkii kaga qayb geli lahaa doorashadaas ay diyaarsadeen aad hadda adinkii dhaliil usoo jeedisaan soo waqtigii shalay aad ka carareyseen dibudhac haddana ma imaanayso oo adinka ma abuureysiin horta doorashooyinka waqtigeed in lagu qabto sadaqa aan madaxweynaha ka helna ma ahan iyo maamulka jira waa xaq aan lahayn oo aan ka soo dhacsan guddi daacadaho wanaagsan in la keenana wax aan ka rabno siisma aan madaxweyne iyo ra-iis wasaare iyo dad la socda aan ka rabno ma ahan laakiin waa xaq aan leenahay waa wax qaranka u roon waa wax ummadda soomaaliyeed ee sharci u leedahay sharcigaasoo la meel mariyo iyo xaqaas ay leedahay la meel marinayo waay taa markii laga yimaado guddigaani waa qaldan yahay hala bedelo anigu guriga guddiga 15 kasoo saarnay waxaana ku sheegnay guddigaani inuu yahay keliya guddigii olaolaha madaxweynaha murashaxa ah ee hadda jooga u samayn lahaa oo xilkaas dadka ku habboonaa ay yihiin maadaama ay taageersanaa jireen maadaama ay u dakanaysan yihiin maadaama ay dad u caayeen maadaama ay u dirireen maadaama ay waxyaabo kale u kala bedeleen sidaas daraaddeed guddiga kan hala bedelo dib ha loo dhigo ma ah guddi soomaaliya dad xurmana ayaa jira dad xushmad badan ayaa jira dad dadka dhexdhexaad u noqon kara ayaa jira magacyo waaweyn dad laba ayaa jira dad lagu yaqaano inaanay maalnala safnayn ayaa jira dad farsamo ahaan iyo aqoon ahaan hawsha uga bixi kara ayaa jira laakiin madaxweynaha haddii uu soo ururiyo taageerayaashiisa xafiisyadii isaga u maamulayay iyo kuwa isaga lamidka ay maamulayeen uu ka soo xulo haddee garsooray noqonayaan taageerayaal garsoorayaal ah ee dunida meelay hore kaga dhaceen ma laha annaguna ka yeeli mayno waa gartay daahir geelle marka laga soo tago musharaxiintiina xilka raba guddiyadan waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada oo ka tirsan dowladdii dhexe soomaaliya iyo dowladda federaalka waa guddiyo wada jir ah haddii iyagii aysan qayla hadda gaara ka muuqanin maxaa adinka ka carareysaan annagu cidda magacaabaysa xiise umahayno laakiin waxaan u xiise u haynaa cidda la magacaabayo cidda la magacaabayo abtirsiimadeeda iyo meesha ay kasoo jeediyeen faraceeda annaga waxba nagama qusayan laakiin waxa wax naga qusayaan shaqada ay qaban jireen mawaaqiftooda siyaasadeed wixii ay qori jireen hay-adihii ay ka shaqaynayeen shaqo maalmeedkooda wax u ahaa qof annagu aanan kalsooni ku qabin madaxweynuhuna annaga booskeena hadduu joogo aanu kalsooni ku qabi lahayn ayaan diidanahay in la yidhaahdo garsoorayaalay noqonayaan marka ama maamul goboleed ha soo magacaabo ama cid kale ha soo magacaabo ciddii aan ku habboonayn oo dhexdhexaadnimo aan laga dareemayn ama shalayta meel la safnaa jirtay oo maaragtay lagu yaqiinay maantay dhexdhexaad noqonayaan oo maantay garsoorayaal noqonayaan waxaan diidanahay waa taa marka soomaaliya lagama waayin dad annagana kalsooni naga helo madaxda magacaabaysana kalsooni ka helo ogowba sharci qofka haddii uu sidiisaba xilka aanu ku habboonayn cidda magacowdaba sharci kuma noqonayo waa gartay adiga hadda xisbiga dan qarnaa hormuud u tahay xisbiye sidaadoo kalaa jiro mucaarad madax bannaanoo waxaa jira aan xisbiyadii ka tirsanayn iyaga laftirkooda inta adinka isku timaadeen dadka aan rabno inay ka mid noqdaan doorashada oo kalsoonidaas aan ku qabayno adinkoo midaysan ma tirahdeen saas iyo saas saasaa loo baahan yahay oo wax qorshaa horta ma leedihiin mucaaradaan ka sokoo aad iyo aadaan qorshe kaga leenahay waan ka shirnay guddiyadan markii ay soo baxeen guddiga doorashada dowladda ee magacowday marnaba kuma aanan kala raaracsan in guddiga kani uu yahay guddi aan astaahilin inay cadaalad soomaaliya dhexdeeda doorashadeeda ka sameeyaan waa isku wada waafaqsannahay axsaabta intooda badan waxay ka soo saareen qoraallo ay ku diidan yihiin guddiga kan la magacaabay guddigana qofka soomaaliga ah waxa la diidan yahay ma aha waxa la diidan yahay waxa waaye qofka soomaaliga xil aanu ku habboonayn in la geeyo asoo taageero ah garsoora tahay haddii la yidhaahdo marna ma noqonayo garsoore marka waan isku waafaqsannahay axsaabta kala gedisan murashaxiinta kala gedisan murashax sida ay tahay u qabo ma laha sidatan in waxaa murashaxiinta dhabta ah oo meesha taagan nin u qabo guddiyada kane inay noqon karaan guddiyo arrinka isku dubarida oo cadaalad noqdo ma jiro marka sidaas daraaddeed waxyaabo badan oo damac hore iyo qarow hore ayaan dhaweed waxaan maqlaayay
madaxweynaha ku tilmaamayo aragtida ahayd in doorasho qod iyo qof iyo cod ay dhacdo inay saaxiibadiisa leeyihiin qarow bay ahayd. Marka qarowgii inuu soo kooban rabnaa oo xaqiiqda loo soo dhawaado, doorashada dan inaysan qarowayn xaqiiqataa soo baxday, doorasho qof iyo codahoon loo diyaargaroobin inay qarowaheedaa soo baxday, toos in odaga loo madaxweynaha loo doorto oo dastuurkii la dumiyo inay qarowaheedaa soo baxday. Waxyaabahaas dhalanteedka ah horiyo maalmeedka ayaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Guddi dadka ay soo xulayaan kategoriyada ay u adeegsanayaan iyo sharciga ay u marayaan iyo hanaanka ay u marayaan yaqaanaan rabnaa. Ma rabno guddi taageerayaal nidaam hadda jira ah, ma rabno guddi taageerayaal qof kale un ah. Waxaan rabnaa guddi qoortii labada galab u dhexaysa noqon karo oo markaasi baarlamaan Soomaaliyeed oo mudanayaal Soomaaliyeed oo dadkii inay soo xulaan xaqa u lahaa ay soo xuleen, iyaguna markaa madaxweynihi ay doortaan. Sidaa baan rabnaa, degenaanshaan rabnaa, dalku isla socda baan rabnaa, inaanu duminaan rabnaa, dakana siyaasadeed inaan madaxda hadda jirta aanay gelin baan rabnaa. Waa ku faraxsanaa waxyaaba badan oo markii hore ay ku qarwayeen inaan ka qabanay inay jidka kusoo dhaceen, tanna waan ka qabanayna jidkana way ka leexanayaan. Hadda marka aan ku hadlano doorashada Soomaaliland, codadkooda waa codadka miisaanka lagu xisaabtamo. Doorashadaas dowladda guddi bay u saartay, ra-iisul wasaarihii ka hadlay, shaqaa socota, adinka maalin walba waa qaylinaysiin, haddaan cidna idiin joojin oo dowladdan hawsheeda ay wadato, maxaa samaynaysiin oo xalkiinu yahay? Horta doorashada Soomaaliland waxaan rabnay in dadku mas-uuliyad ay dareemaan oo si hanaan wanaagsana lagu soo xulo oo aan boob iyo berita aniga ay dooranayaan aan laga dhigin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa uu sheegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna golaha wasiirada oo madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa soo magacaabay warqadahoodana wax ka ay ka tirsan yihiin. Hamiga ay leeyihiin siyaasiyiinta hadda qaybta fulinta jooga waa inay iyagu soo noqdaan. Hamiga waa kusoo noqon kartiin ay isleeyihiin waa dadkii baarlamaanka ka tirsanaa guud ahaan inay meesha ka baxaan, waayo waxay leeyihiin kuwaani waa na yaqaaniin, kuwa aana aqoonin oo na garanaynin baa meesha keenayna. Anigu waxaan kaga gadisanaa murashixiinta kale, waxaan ogahay tilaabada la qaado waxaa loola jeedaan fahamsana. Dadka baarlamaanka ku jira, xataa dowladda taageersana ama nidaamka madaxweyne farmaajo taageersana, meesha waa ay ka baxayaan, waxayna uga baxayaan hal cilladay qabaan. Nidaamka hadda jira bay yaqaaniin, qaranka haadaanta laga tuuray bay yaqaaniin, xurmadarada iyo xushmadarada ay soo mareen bay yaqaaniin. Nidaamka hadda jira waxa uu taagan yahay dadna yaqaanana dooran maayaan, dad aana aqaanin baan doonaynaa. Siyaasi daraaddeed baa dadku si isku xuli lahaayeen iyo garaadleydoodii iyo xilkii ugu sarreeyey guddoomiyaha aqalka sare ayaa hay degaanada haddii la yidhaahdo waxa looga gudbaya waxa ay tahay ama nuu keenaa dadna yaqaano, ilaa dadkina yaqaana waa ayna diidayaana taana ka yeelmayna si soo xuli rabaan. Yaa leh oo xaq u leh horta inuu sameeyo guddi dadka doorashadaas kaga qayb galaya Soomaaliland? Soomaaliland maamul goboleedkii soo xulaya ma jiro oo meeshooda doorashada loo qabanayo. Yaa sameynaa marka? Waxaa loo baahan yahay hanaan oo hufan oo hagaagsan in la helo. Siyaasiyiin bay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, oqaal la yaqaana bay leeyihiin, aqoonyahan caan ah oo adduunka daafiisa jooga bay leeyihiin. Magacyada waaweyn in meelo laga tixgeliyo ay wax ka soo xulaan ayay u baahan tahay. Hadda xilka ugu sarreeya degaanada waxaa hayo guddoomiyaha aqalka sare, dhowr jeerba wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi dhisay, waa laga diiday, waayo guddigiisa waxay og yihiin sida ay dowladdaani rabto iyo dadkay rabto inaan usoo wada xuli doonin. Sidaas daraaddeed baa loola dirirsan yahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynuhu dad adiga kusoo doorto inaad soo xulatid, dadkaas dadka kugu soo xil lahayn adigu aad magacaabaysid, sheeko aan socon karin maayo, mana kuu soconay sidii kuwa hore kaaga fashilmayna kaaga fashilmayaan. Laakiin bedel inaad maalin la arko wuxuu markii aad ku tegtid uun aad fahamto, isku day inaad fahamtid intaan la gaarin. Dadka la socda waxaan leenahay madaxweynaha urun sheega, xaqiiqada la socodsiiya, maalin la arko aragti oo ayaan kusoo daalay in la yidhaahdo qarow bay ahayd, isaguna uu qarow bay ahayd ku raaca dadka. Waxaad qaranka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya sharaftooda u qaadma ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu tanna waa daynaysaa, tii horena waa daysay, kuwa dambena waa daynaysaa, waxa laysla ogyahay bay ku dhammaanaysaa. Doorashooyinka guddiyada soo xulaya guddiyadan ma noqonayaan, waad og tahay, haddaadan ogeyna markaad ku tagtaad ogaanaysaa. Dadka hareere taagana talada iyo dhinacyada ka gelinayana waxaan leenahay marar badan baa dhumiseen, xaqiiqada bay ku tagay asagoo dib uga laabtay. Isagana waxaan leenahay marar badan aad dhuntay, hasii dhumin. Dagaal baa la geliyey, dhiig baa la daadiyey, wax baa la dilay. Meel la arko doorasho ay ku qabatay inta badan dowladda xabaalay ku leedahay nidaamka hadda jira. Xabaalo waxaa jiraya laleeyahay xabaalihii dowladdii madaxweyne farmaajo oo madaxda ka ahaa dadkay siyaasad ahaan u dishay halkan bay ku aasan yihiin. Ma rabno marka in qaladku sii socdo. Gobollada waqooyi,
dadka kasoo jeeda ama Soomaaliland dadka kasoo jeeda waxaan leenahay hanaan hufan ay isku aamini karaan ayaa jira odaga ugu sarreeyo oo xil ahaan ugu sarreeyo ha looga dambeeyo isaguna tashi badan ha sameeyo aqoon-yahankooda ha la tixgeliyo laakiin xafiisyada iyo baraha bulshada dadkii dowladda ka taageersanaa in loo soo xulo xaq ma ah midnimaday dhaawacaysaa wada socodkay dhaawacaysaa doorashada soo socda dimuqraadiyadeeda dhaafacaysaa isla socodka bay dhaawacaysaa kalsoonidii iyo deganaanshihii lagu rabay dhaawacaysaa ugu dambeyna ma soconaysa waqti inaan ku dhimina ma aha saddex bilood ma dhamma hadda waxaa doorashadiiba ka dhiman Febraayo saddex bilood gudahood guddigii la sameeyey ee lagu dhawaaqay haddaad hadda tiraahdaan guddigan ma soconaysa ma rabno guddi kalena qorshihiisa uu waqti qaadan doono ma ogoshihiin horta in wax lasii jiitamaan wax sii kordhaan oo adinka laftirkiina fursad aa abuuraysaan ma noqonay maya ma ahan annaga shaqada aan rabno waxay tahay shaqadii dowladda loo diray way madaxweynaha waxaa laga rabaa guddi inuu soo magacaabo dowladda waxaa laga rabaa xukuumaddaa soo magacaabaysay inay guddigaas soo magacaabo doorashooyinka waqti go-an buu leeyahay dadaan xilka mudnayn ambaan xaaladaas qaadi karin soo magacaaba annagu kulama talin waxa kaliyoon leenahaa soo magacaabinina ma ahan laakiin dad loo qaateen ah oo soomaali haddii ay soo hor istaagaan ay ku qanci karaan ma ahan mar kalaan leeyahay dadka waxa lagu haysa ma ahan asal iyo aftirsiimo laakiin waxa lagu haysa waxa ay tahay garsooraha laga rabo ma qaban karaan oo garabay la safan yihiin madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa inay soo xulaan dad soomaaliya usoo isaagi karto oo dadka wax lale ee la tartami rabo ay ku qanci karaan inay dadkaasi sida iyaga ay la tahay ay wax ku soo xuli karaan ee wax loo meerinayo marka haddii ay ugu talagaleen inay dadkan wax u noqdaan hadda waa qarow haddii ay ugu talagaleen inay waqti ku iibsadaan waqtigaas sharci ma noqonayo sharciyadda dowladdana haddii maalinka doorashada ka hor aanay doorasho dhicin cidda ugu dhibka badan ay qabsanayso horta waa ummadda soomaaliyeed laakiin nidaamkan ayaa mas-uul ka noqonaya dadka murashaxiinta ahay mas-uul ka noqon maayaan dadka murashaxiinta jaanis ay siiyeen welibay jaaniska ogol yihiin waqtigii in lagu soo xulay rabaan kaliya dad garsoore noqon karo oo guddi doorasho asaahilo in la keena loo baahanya waa gartay daahir geel adi musharaxaa tahay inta badan ama madasha ha ata ama xisbi kale ha aadee dadka diidan oo hadda doorashada iyo guddiyadaan dhaliilayeen waa un musharaxiin kursigan adiga maanta fadhiso annagaa rabna dad ahaatihiin dowlad goboleedyadii qaylo gaaro hadda kasoo taagan ma jirto adinka iyo dowlad goboleedyada xataa isku xir ma lihidin fursadaha dowladda ay helayso inay ka faa'iidaysato maxaa diidaya dowladda fursadaha inay ka faa'iidaysato waa loo baahan yahay waxayse uga faa'iidaysanaysaa doorashooyin kuwa ay ku timid oo kale inay qabato annaga murashaxiin ahaan ha madaxweynaha kursiga ka kac ma aha waxaan leenahay laakiin waxaan leenahay madaxweyne tartan tartan imaad waxaa soo qabato ma lagu qancay mase laguma qancay annaga waxaan hubnaa waxa uu soo qabto inaan lagu qancay qof soomaaliya oo afar sano ka hor meesha uu joogay joogo oo ka faa'iiday oo maaragtay noloshiisa ay isbedeshay haddii la helo waa madaxweynaha guddiyada uu soo magacaabo dadka kale soomaalida dhaqaale ahaan hoosay ugu dhaceen amni ahaanna hoosay ugu dhaceen xurmo iyo xushmo ahaan loo hayn jiray dowladda hay-adaha mu'asaadka dowladda ay u hayn jireen hoosay uga dhaceen kalsoonida ay ku qabeen nidaamkooda iyo dowladooda iyo geedi socodka siyaasada soomaaliyan hoosay u dhacday marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow mar kale istijaabi laakiin iyadoo ay wuxuu isu miisaamayn ha noqoto shalayto baarlamaan aada soo xulina aad u tartanta baarlamaanka hadda maanta guddi adiga aad dhistaa soo xuli doona laakiin guddi soomaaliya ula qaateen ha noqoto annaga waxaan u soconno jidka aan u marayno waa doorasho hufan haddii marka madaxweynuhu uu soo shaqeeyo cajaa'ib uu leeyahay ha soo istaaga meesha hanala tartamo waa gartay daahir haddii oo hadda guddigan uu siisa ku howlgalo oo hadalkiina uusan macno gaara samaynin maxaa qorshihiinaya annaga waxaan u aragnaa guddigan haddii la howlgeliyo inaan doorasho la qaban oo dowladdu doorashada ay diiday waddamadii oo kalitariska oo ka jiray doorashooyin ay qaban jireen sanadkas laakiin hadda lama yidhaahdo doorashaa ka dhici jirtay midoogu soviyet doorashaa ka dhici jirtay maxaan ku yidhahda xilli kacaanka doorashooyinaa dhici jiray waxaas lama yidhaahdo xukun oo meesha ku dhammaanaya la ogyahay oo aan waxba ahayn annaga waxaan rabnaa madaxweynaha doorasho markii istuwaxda la aaday dadka soomaalida dadka wax dooranayo iyo dadka qofka la dooran doona mid kasta cid hubta inaanay jirin doorasho aysan horin marka madaxweynaha haddana wuxuu u helan yahay doorasho uu hubo inuu qabto doorasho aad hubto haddaad qabatid lama yidhaahdo dimuqraadiya diktatoriyada baa la yidhahdaa xilligeedu waa dhammaada u socon maysa madaxweyneha waa gartay mucaaradkiina ma midaysan tihiin oo horta isku mowqif ma tihiin oo dad isku xiran inaad nin walba uu wax rabo xisbi walba uu isaga wax rabo waa gaar laakiin waxa aad inta wada fadhiisateen ka midaysan tihiin oo hal mowqif aad leedihiin
oo xataa dawlad goboleedyada dhigina ka jira dawladdi wax ku leh oo saameynta iyagana ku leh xataa inta la hor fariisataan war waxaana annaga dareemaynaa ee manala aragtaan aaleedihin maleedihin horta maa soo jira hal qodob oo asaasi oo aan ka midaysanahay ayaa jira waa dalka doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo oo qanacsi iyo abaabul iyo maaragtay gola ka hadal iyo qalqaalis ku timaado waxaan ka midaysanahay dalka inaan doorasho boob aysan ka dhicin waxaan ka midaysanahay dalka inaan doorashadiisa dib loo dhigin waxaan ka midaysanahay doorashadeena inay noqoto mid kalsooni ay ka dhalato mid xafiisyada lagula kala wareego hanaan la isla wada ogolyahay hebel hal la doorto kama midayso hebel hal la doorto baarlamaankay u taalla iyo dadka soomaalida qof kale dooranayo amba ha noqda murashaciinta hadda amba madaxweynaha hadda jiro loogu soo celiyo waana aaminsanahay anugu hadda in qaranka soomaaliyaba uu qar ka sii dhacay hanaankii afartan sano soo socday baa sii soconaa la yidhaahdo ilaahay subxaana watacaala dalkeena dadkeena ha badbaadiyo dimuqraadiyadii iyo isoo socodkii iyo wada socodkii runtii aad iyo dowladdaana dadka uga fogeysay laakiin waxaan xaqiijinaa ummadda soomaaliya meel kasta ay joogto murashaciinta inay isku waafaqsan yihiin doorashooyin xor iyo xalaal ah inay isku waafaqsan yihiin in doorashada aan la boobin in doorashadaas wanaagsan markay dhacdana la isdaba kaco oo ciddi markaasi dadka soomaaliya kalsoonidooda hesho lagula shaqeeyo oo lagu xurmeeyo oo lagu xushmeeyo waxaan kaloon isku waafaqsanaa intaas wixii ka soo haray inaan diidno waana diidi karnaa waa gartay dowladdan hadda aad diidantihiin inay musharaxnimadeeda inay soo laabato ilaa idinkaa musharaxiin ah musharax kasta isagaa wax raba shalay adigu wasiira u ahayd waa la soo shaqaysay maxaa qaladaadood isleedahay waxaasay sharcigii dhankiisa ay ku gafaysaa oo aan loogu dulqaadan karin number one dowladdaana dalka dagaal sokeeya cirifkiisay geysa marar badan ay qori qaadatay si sharci darra ay qoriga u qaadatay qoriga haddii lala qaadan lahaa dagaal sokeeya dheelaha ma rabno markaa inay inta soo noqoto ay dagaalka sokeeya ay cirifka geysa ay dagaalka dhex geliso dowladda tan dastuurka iyo hanaankii dowladnimada ay u dhisneed waa ay ku tumatay maalinka aniga aan ka tegayay afar shay oo habdhaqan dowladnimada khatar ku ah oo aan ku diiday baan sheegay amnigeena hoos buu u dhacay meelihii ay dowladda ciidamada tegi kareen ma tegi karaan kalsoonidii hay-adahii nabadgelyada lagu qabay hoos bay u dhacday madaxweynaha iyo macnaha madaxda la socoto kalsoonidii lagu qabay shalayto oo dadka soomaalida ay islahaayeen meeshay ka qaadeen oo kaley keenayaan hoos bay u dhacday maamul goboleedyada iyo socodkii dowladda waad ogsoon tihiin oo afar sano oo xarbahay ahayd dowladda soomaaliya mararka qaarkood waxay la gaartay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo dowladdiisa waxay la gaartay inay ciidan dirto oo ciidan kaleo maamul goboleed uu leeyahay ay la dirna tiraahday dalka ka qabsada ay tiraahday disho ay duugto oo iyagoo isku dul ooyayo ubadka soomaaliyeed la soo sawiro dowladda soomaaliya doorashooyinka markay qabanayso ciidan iyo cudud iyo qori iyo xabaday xasuusnaa jirta waxyaabahaas oo idil intaa waxaa sii dhinac socda reer muqdisho way ogyihiin xoriya la-aanta dhaqdhaqaad ka haysto waxay ogsoon yihiin saboolnimada sii baahaysa meesha ka dhacday waxay ogsoon yihiin guud ahaan dalka soomaaliya xataa hay-adihii wax siin jiray carqaladayn xagga sharciga oo loo maray awgeed in dalkii dhaqaalihiisa iyo dadka maciishadiisa ay hoos u dhacday intaasoo idin waa waxaa la gaaray maalinka la joojin lahaa dowladdaanoo sii socotana waa intaasoo sii kororto saboolnimadoo sii kororto amnixumadoo sii kororto isla socodkoo sii dhaawacmo dagaal sokeeya cirifkiisa geysay dagaalka sokeeya dhex fadhiisiso marka xildhibaan kastoo soo baxo si xalaala kusoo xulmo xurmo si xalaala lagu soo xulo waxaan hubaa inuu arrimaha aan sheegay uu diidi doono dowladdaana ay noqon doonta dowladdeenna hore ee 2017 iyo 2020 arriminaysay wixii cidida kana geysatay ama dastuur ku tumatay ama sharci ku tumatay waa wax iyada meel u yaallo laakiin waxaa la gaaray waqtigii la joojin lahaa habdhaqankan qalda waa gartay musharax daahirow waxaa tahay musharax madaxweyne guddiyadan hadda aad dhalilaysaan madaxweyne farmaajo waxaa tiri waa musharax isaga ma keenin ra-iisul wasaare sameeyey ku dhawaaqay ma waxaad leedahay xukuumadda waxay u shaqaynaysaa oo kambeyn u tahay hadda jirto madaxweynaha inuu soo laabto daahir maxamuud gale waxa xogaal u yahay golaha wasiirada waqtiga madaxweyne farmaajo siday u shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyadu siday u shaqeeyaan warbaahintu siday u shaqeysa soo magacaabidda dowladda ay soo magacaabay waa mid u habaysan in madaxweyne farmaajo dib loo doorto siday wax soo magacaabeen hab lagu aamini kara ma aha hab laga aqbali karana ma aha ra-iisul wasaare xafiiskiisu waa xafiis fulineed oo loogu talagalay waajibaad dastuuriyo oo qabanaya ayaa jirta
لكن waxaan ogaahay adeega dawladda idil ama baarlamaanka noqoto ama golaha wasiirada noqoto fuuq bax macna leh in lagu sameeyo sanawaad ka tagay golaha wasiirro dhisnaayo hadda ra'iisul wasaaraha inta badan oo gudoomiye uu noqday isku soo duuduubo habka iyo hanaanka loo maray iyo dadka la magacaabay inta wax la aqbali karo ma waa gartay een shalay aad markaa la shaqeynaysay xukuumadda wasiirada ahayd een wasiirka warfaafinta ahayd waana afayeenka dawladda nin odayna waa tahay siyaasadana muddo ku soo jiray deegaankiina intaas intii dhibaato ay dhacaysay magaalada iyo caasimadda ku sugnaa waxyaabahan hadda aad dhaliilayso dhan markaas aad imika la hadashay iyagoo talama ka siiso tir waxaan wax shaqayn doona maaha kala ma hadlina waan ku celceliyay markhaati bay leedahay dadka soomaalida waxaan u sheegaa inay ku noqdaan youtubeyada iyo wararkii aan dhihi jiray inay meesha u noqdaan waxaan ahay wasiirka kaliya ee yiri dowladdaydu qodobadii ku salaysnayday ahaa in dadka laga adkaado dowladdana laga cabsado wallaahoon la kala adkaanayn isqaadasho baana la siman dadka gudaha joogana gudaha ma joogayaano sima tali doonaana ka wadaa dadka dibadda joogana dibadda ma joogayaan oo mucaarada ma sii ahaanayaan oo madaxay noqonayaan baan ka wadaa isqaadashaana la siman annagoo wada jirnana generationada soo socda inaan wax ku wareejino ayaana la siman baa golaha wasiirada dhexdoodana waxaan ka sheegi jiray waxyaabaha caburinta ah ama jidadka lagu goynayo ama siyaabaha ka lagu yeelayo waa ka sheegi jiray wasiirada ila joogana way ogyihiin warbaahinta qaar ka midana way ogyihiin daahir maxamuud geela shalayto arrin uu la galmaday iyo sacab uu tumay shalayto oo maanta uu diidan yahay ma ah laakiin shalayto waa nin markhaati u haysto waxyaabihii qallafsanaa inuu hoosna u diiday korna u diiday iyagoo duubana la heli karo maalinkaana aan la qarin waa gartay hadda haddii lagu dhihi lahaa xisbigaaga dan qaran ama daahir maxamuud geele guddiga maanta adi soo magacow yaa keeni lahayd dadka ila tartama iyo aniga dad aan isleeyahay iyaguna way aqbali karaan adigana waad aqbali kartaa waabu magacowday ayaan keeni lahaa laakiin mid aniga aan intaan xusho isku jumeeyo shaati aniga aan tusho waa dadka kaloo idil aan ugeli karin guddi ah kama aanan dhigeen waayo ugu dambeyn way igu diidayaan doqonnimona waxaa ugu weyn waxyaaba adiga aad aaminsan tahay in aysan berita kuu soconayn ama dadka kale hadday kuu fahmaan inaanay soconayn in aad macnaha aad maciin buddo oo aad tidhaahdeed waa ku dayaya dalka wa dalka tijaabo lama geliyo madaxweyne waa maqaam sare dowladnimada waa wax weyn oo macaani ah maqaamkaa sare madaxweynenimada waxa laga raba waxay tahay waayeelnimaa laga rabaa wax isku wad baa laga rabaa waxyaabaha isaga dhibaya xataa inuu mararka qaarkood dalka dartiis uga dulqaato ayaa laga doonayaa madaxweyne daawgiisu ma ahan dadka isaga dib u dooran lahaa inuu soo cusho madaxweyne daawgiisu ma aha inuu isagu uu ka fikiro sidii isaga uun ay wixiisa ay ugu socon lahaayeen waxaa rabaa dalka wada socodkiisa inuu ka fikiro dhaqan sooyaalaho siyaasadeed inuu abuuraa laga rabaa madaxweyneheena hore baa yidhi 15 la sameeyey saamay ku qorxanaa jirtay in hadalkiisa lasoo qaado ayaa la rabaa madaxweyneha isagoo xabaal ku jiro madaxweyneha hadda jooga aadan cadda u dhegsaday aadan cadda madaxweyneyaasha dalka soo maray mid ka mid ah ahaa waxaa loo sameynaya waxaa waaye xafiiska markuu fadhiyey ayuu wuxuu xasuusnaa inuu xafiiska tegi doono marka uu ka tagana waxa uu rabay ina malmaru xadiidun limaa bacda qofka dadka ka dambeeya waxa ay ka sheegayaan waayo 4 sanee tagtay madaxweynahana ku mashquulay madaxda ka dambeynaysa inay yidhaahdaan madaxweyneheena hore wadadii uu maray inay ka daba yidhaahdaan weli waxbaa sii dhiman guddiyadaana ugu dambeeya guddiyadaana madaxweyneha waxaa la siman guddi isaga iyo dadka tartami doona oo ka qaadi doona ay ku wada qanacsan yihiin inuu soo magacaabo aniga haddaan maanta ahay meesha isaga u joogo waxaan ka shaqayn lahaa masawirka dusheyda suro madaxweyneyaasha iga dambeeyey kayga inay iyaguna ay surtaan iyagoon amranayn oon abaabulnayn oon maxaan ku yidhaahdaa laaluushnayn inay taariikhda markay fiiriyaan ay madaxda iga soo dhex doortaan laakiin madaxweynaha maanta jooga waxaan u xaqiijinaa masawirkaaga madax kaa dambeysa ma mudan doonto waa gartay hadalkaagii hore wasiir waxaa la socotay inkastood hadda musharax madaxweyne tahay titlekaagii horena waa wadataa xisbina waad leedahoo hogaamiya u tahay warbaahinta laftirkooda laguma seeganaa tiri siday hadda ay tahay maxaa iyada laftirkeeda dareenahooda ka qabtaan oo uga cabsateen warbaahinta qaranka kaliya ma ahaane warbaahinta social media abaabul dawladdu waxay mararka qaarkood ku mashquuli jirta aan ahayn kaliya dawladda waxaa u furan ayna mashquul inay ku noqoto la rabaa annaguna markaan imidaan istraatiijiyada warfaafinta ka dhigay in waxqabadka dawladda la muujiyo si dadku ay ula socdaan meelaha ay wax marayaan in laga shaqeeyo isla socodka in iyagoo kala gedisan inay isla socdaan dawladda laga shaqeeyo in amniga ay hay-adaha nabadgelyada ay dhammaystiraan oo wacyigelin iyo ama warbaahintu ay ka shaqeyso warbaahinta warbaahin aan ahayn dawladdu waxaa jirtay
أنا وحقبت كده كم جنين لكن ذاتك إسلام هذا يمحون كي ربي كلام أبو سكلا وإيكو عيس حوالي الصومالية قد أنا جرس الصومالية يا وحاي ده حوالي الصومالية ولا جو بحش أنا جرس الصومالية ولا جو هولي وأنا لجوس معدلي هنا يكشف قيام وحيابة ذاتك لو الصومالية سياسيين لجو أفلق عدينا رنتي دولدة هذا جرت وحيويل الصومالية قبل الصومالية كأديجس كو دلين وحيس كأديجية ننوي الكيس أنتو يروم الحين هبل إيرزار هبل هي وزير هبل صاعي أبو سياسي هبل صاعي ويلكيس كل ما تلين قبل إيسن كل ما تلين لكن قبل الصومالية ويل الصومالية هي وحاو حلوجسي إن يدت كلا سوء في لقاديان مركو وانك حماي آد إيه آدنا وان أبو حماي إن دتك ما لحظة أهوح أنا أبد يجع دلين إيسن أدرين أبد صومالية أدرين يخصب عدلين هذه إلهي نصيب كنا كده جنا واحد نجع عروتنا أنا أقول الشقاء وعيبة عروتك الله يسامح عليه ودرمان لكن دولده هذا يكون يرد وأنا كشخص داير محمود قالنا وحولي هاي قد دورش دام قشان وقصور سوما نلين أول ثاي عشان قصور ما نكون نقكرة كون نقكرة مركب وحول عضينا يا داير محمود قالنا قيبتها ورئيس جا إحساسها بدو وكون عضينا يا وحكي صعد المقدش أو رئيس أدو حس بدو يا الدعوض قيل ذي نمحكو أكانسا قيل ذي نمحكو أكانسا درين كلينا موجين كليه نقدرين اللين هاي درين كلينا هاي دلكا دور شاء أنا قيب كنا قلنا آن ربنا دبني هذا إنك وعلي رحولها نورس وأفكرتان بني هذا كان هذا إن هذا الله شيء دبيع أنا موجين درين كنا يوحى أنك قبنو دور شاء أنك قبنو كليه أنا جو حلينا مدحوينها كرسونيها إزقليو أنا قد لهم إن دتك جدو دور شذا زيمبابوي إمريكان على كيان ما دوهم وعلينا ودت صومالية لكن وحاربنا إني حيني إني في عيهنا ما بها إيش يجوا دت كانوا لنا عيكو حسابيه مرك هادو حاسو الدين له هدي جدو دور شذا نبسويدية هدي دتك حل بقى هذا الله رب وحمر روح كسر عضو ودقنا هي النبسويدية اللي جينا اللي قصوا سمينا فتي محل هذا ولا صوجة جرينا إني دع عن مدو ذا دمين حلي ما أنا ربع قضية وضني سنة بسويدة تجيزة العكتي قدر لقى كان ماشي تالله وحلي ما أنك الوسو سارعي دتكي كم من نقطة أي ترتن كأمشرح نمد الجيل عيني ماشي على كسو الحاضرين هيا حد وحافي عن بسويدة إني حسب فرط ولا يرى هذا الحسب بيجا إن بسويدة قرن كسو ماليات إني يرى هذا وترتن كيف جيل عيني وجرو أنا حتى هذا وحشك قبنا حتى عدوا وش قينا كان هذا مدعينا شجعنا ماشي فدي حتى إنه لوسين أمسنا ونكا عدو وشغين عيال الأغونين بقى صوته ماشي وحاكفر حسب اللي حسب إنه يسويد وأوحل بأسجل اللي هو أرورنا وحأوران وقتي أيه وكسعده مدحينا فرماج ما نديت كيس الله بيراد أكاديمة نوفمبر أنكو جرنا ديسمبر إيجاناي أودم وقتي يسكلو مني ويل كنا بسويد وجو وقتي يسكلو مني دورة شاء الوقنا عسنين لقى ما ماي مقدشوه بس أنا كوب بلنق هذا وإنا كوقنا عسنا هاي سياسيين النهاي ديانك كسو جدنا صوماليا وترتمينا إنا حكونا ربنا بوتو لان يجوب لان واحد نوع عن إنا يالان سحما هبدي كوه يالان واقل دينيهن أنه وحنا مثلنا قل مدوك إن قل مدوك قدهي ذا الله غشق يكفي عنده لكن ماشي قل مدوك مركي هرانا باشي حدنا بيليس وحواهي مركي أجندة دورشادة فدراك الله وشقيه حير مركي حد أنه وحان جوانا دادك إنا دهان وردلقات كينا نمان كسيو أركان وأن عسنيمو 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 حكيني سابا قرن سوالينو كدومو ساز دردد وحال لوبا هاي هاي داد كان إلا تصو وحان إنا عميقا لان هاي عيقا إسان لهين أنا كعشانو وحانا مركا كوهشيني نمان كان دالك إنتي نقدمي لهايين إنا كعشانو حدا كهالي مينو كرسي كهالي مينو دورشو حلي مانا من ألقى هالليين مدعبيني ألقى هالليين وزيري ألقى هالليين كرسي ألقى هالليين حيلان ألقى هالليين حدا وحال هلا هو دجنتي وشرف هي كرامة وهاكر الله جهر ليا إن لبد بادية ضد كسوة مالية أرتى حافيس رئيس الوزراء أنا ما بقان ماله كذا هادرتان إيش شغل وقبت هنا كل شيء موجود حافيس رئيس الوزراء ذلك ما بتجربه هادرتان تقريبا